مناسبة لغو حسي مالين تشقالها الدون كو كقيب قلي مدعوينها دولة فدرال كصوماليا مدن حسن شيخ محمود أي لغو قبتين مجلد مقدشو واربحين تاني وحا مقدشي نوغس ودرتي وريهن زينب محمد أذن مقدشو وحا مانتا لوغا دبال دقاي مالين تشقالها الدونك او كو بيغن كود مي وحانا اي كد عدي حرونتو زارد تشقالها وحانا كسو قيب قلي مدحوينها الدلك حبنا كسعودي لبدا قولا اي دولدا اي قيبها كالدوان اي بلشدا لبعتن ايشان سنكدب بربركي دولدي دحي وامركي اوغو الرئيسي اي مناسبة دحوسك مالين تشقالها لغو قبتو حرونتو زارد يضون ومان تحريق كجري مدحوينها دلك الصوماليا حسن شيخ محمود مناسبة دا ايال لغو صوبان ديجي سوغان لوغها اللي قيمها اي لي دا هاي شقادة وزيرك شقادة يارمها بلشد حكومة دا الصوماليا عبدولي إبراهيم شيخ مودي اياهم بلية اجيدي شقالها الصوماليات وحا او نصيدو كالكا اللي لسمها حرون توزارة دا او ايكو قوليستين مان دا انا هالك الكشي وحا واي كلي إن مدحوينها الجمهورية الفدرال الصومالي أي إسكال مناسبة أستغى أي أنكرقنا وثنو شيقي لها أنك وحن شيقي لها واتسنة لكن وثنو شيقي لها سنكرقنا مرقا وحن ربا إن أن أحن بليا يمرق كوات يمرق اللوات مناسبة dadka ka soo qayb galay ee sharafta badan ee indhahayga aad ayuu ajabiyay anoo ma hadli karo hadina farxad ay iga badatay gadaal markaan fiirinay guri dheer aan gadaashayda taagan dhinaca kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal dhinacay badan taabanayay jeediyay ayaa wasiirada wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ee aanan hadda ku shaqeynin wasaaradahooda ka dalbaday in ay dhisaan ayna ku shaqeeystaan markaasi dhamaan hambalyo shaqala weynaha Soomaaliyeed meel kasto ee caalamka ka joogan dalka iyo dibadda intaba waxaan markala hambalyo leeyahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wanaag weyn ay qabatay sidoo kale fursada maanta ah wasaaradda howlaha guud iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ayagana xarumo qurux badan halkaan sameysteen aan muxuu ahaay la soo kala soo qayb galnay xafladeedii ayaan leenahay iyaduna maxuu ahay hambalyaan leenahay waa u hambalyeynaynaa waxaan sidoo kale bogaadinaynaa u hambalyeynaynaa u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee wax ku biiriyay wasiirada waxaan leeyahay yacni ulba la idin tuuray oo meel halkaas taalo oo qof walba inuu taga la rabo maanta ka bacdi waa macna darro wasaarada halka qol isla degan guryahoodiina magaalada ay ku yaalaan ay ku dayactir laayeen maanta kadib cudurdaar ma laha waan rajaynaynaa mar dhow wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maxaan ku jiraa maaliyadda iyo maxaan ku jiraaday wasaarada kale inaan muxuu ahay aan ayagana xariga aan ka jari doono laakiin waana wasaarada qurxanaan noogsa laakiin kuwa weli aanay wax u bilownayn war xoog iyo xeelad adigu midaa doonta ku keena guriga lagaa rabaa oo qurxan oo sidaan oo kale u biricsan inaad keento maalin walba baabuur laan cruiser ah ku agmarin gurigi aad wasiirka ka ehedo burbursan hortiisa baabuur laan cruiser ah oo 100 kun oo doolar jooga ku agmarin marka arintaasi wasiirada wasiirka warfaafinta waxaan rabaa golaha wasiirada fariintaas inuu gaarsiiyo maxuu ahay madaxtooyada dhexdeeda lama sii deganaanayo harkaha iyo saamahana lama deganaanayo madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay dhisi doonaan sanduuq ay lacag ugu abuurinayaan shaqaalaha naafada arrinta ku saabsan naafada Soomaaliyeed dadka naafada ah ee ama dagaalkii nooga naafoobay ama xanaana darro iyo muxuu talaal la'aan dabaysha u naafaysay ama sidooda kale qudrada ilaahay ee muxuu qadarta ilaahay ku naafoobay oo dadkeenna ah Soomaalida ah dalkaana waa dalkoodii dadkoodiina annaga ah
meel kale inay ay maxaan ku raad laga taageerayo waa u baahan cid taageerto uma cidna laakiin waa in anaga bilaawna macaalo wasiir sanduuqa naafada qaranka Soomaaliyeed in la furo oo la dhiso waaye oo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaanba loogu gargaariyo naafada hadday tahay shaqo u abuuris hadday tahay waxbaris hadday tahay daryeel dhinac walba leh إن أنا فدينا دش صارمو قفل ميزان كيس ما حصل يا ليري وميزان كيني وإن أنا دش صارمو واي أنقابنا واي وإن أنا كفار دون قابنا وحوض أنقابنا ما كان مشروع عاس مع الوزير صندوق الصندوق أن فدا قرن كان يراد إلا دشة ما يخشوا أي جوتنا فدا حد أنت أودنا أن جارسين كنا هل قفوا كمل هذه أن محوق قبل كنا إن أنقابنا أي تاي dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo u jeediyay shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan ugu dambeyntii xil dhibaan kulli oo ka mid ah xil dhibaanada golaha shacabka ayaa shaaciyay in ay qalad tahay in loo dabaaldego maalinta shaqaalaha adduunka waxa uuna taa ku micneeyey in dad badan oo Soomaaliyeed ay haysato shaqo la'aan xoogan waxa uuna sidoo kale soo qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar walba ku dhamaanaya tahriibka in ay haysato shaqo la'aan. Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.